مريان أديكتو مركلة إيه مدشي شاكذا مريان أديكتو يميرنتي هلال يونتي لغيستيال شالا شاكذا وحي نومريسي وضيقي أوصو اللعبتي سلامر كان سوو وايي مريان كان فير فيريي حريها حولها إيه ريرها قريقا وايي مدحا أيو الرحي وحاو يالو أيو نقران وايي وحاو يسيري حاس كما قرع دا يدا إيا سبب وهي بحيتان كيدا هدان وحاو يسيري هدي آهد قرع دا الرنتو halka ay hadda joogto armay ka sii fogaataa inta uu soo fariistay oo soo waayay qoostay ayuu yiri adaa talay ka tali waxa ila tahay reerka gabadhiisa adiga umba laga yaqaanaa meesha aad ka keenay lahayd adaa lagaaga fadhiyaa laguguna haystaa haatana waa qaybtii afraad ee sheekada Maryan Adeegto haaskii ayaa harag waraabe alla u tuuray meel ay wax ka tirahdo ayay weyday wax kasta si waxa oga sii darnaa maskaxdeedana qaadanba ay laadahay berri yaa ariga raaci doona inay oydo ayay ku sigatay adoo nabad la balawaaray beloy kaalay lama yiraahdo hadday ku timaadana lama booyo boow ayay haddana iskula hadashay in cabaara ayaa laysla hadli waayey wax la yiraahdana waa la garan waayey la arag arrintu in ay meel aad u xun ay taagan tahay wax ka qabashana ay ka tagtay mar dambe iyadoo wax kastoo la yeeli lahaaba inta laga wada maagay la iska sii kala jeedo hadalna weelba ka furmin la'yahay ayaa odaygii inta adkaysan waayey waxa uu yiri wallee boodi lahaydaa ama dhici lahaydaaba adunba u qoolan xaaskii hadalkii ama taladii inta ay ka kala firdhatay bay dhanna joogi laabahay way garwaaqsanayd inay dambi gashay inkastoo ay qof kibir iyo talaxma u geysay ay tahay mar dambe oo dhowr saacadood la oran karo way ka soo wareegtay intii indhaha un la isku eegayay maskaxdana laga wada fakirsiinayay ayaa xaaskii iyadoo aad moodo inay daal ma jiree ay la kici laadahay inta ay istaagtay gurigii gashay waxay odaygii iyo wiilkii soo hordhigtay xeero qori ah oo hilib caata ahi oo soolani ay dhex saaran yihiin wax hadal ahi kama soo yeerin afkeeda ee inta ay sidii kubad la soo laaday dhulka xeeradii ugu soo taraarixisay bay isaga hartay inanka oo baahi qaangaar ahi ay haysay ayaa haddiiba xeradii gacanta ku tuurtay cad ayuuna soo dhifsaday oo uma daahine afka la aaday inanka waxaa hayay baahidana uga culays badnaa oon wuxuuna joogay heer uu wax maqli waayo ama dhagaweydoodaba afka jiilka kaga yiil ee haarada iyo gaajada ku ilkaysatay darteed ah waxa aad mooday qurac duurjoog ah oo jilfaystay uu ruug isyiri hilibkii maahee waxa uu ogaaday inaan afkaba wax caliya ahi ama candhoofi aysan ku dambayn wuu isku sii dirqiyey inta ruugay calaali maagay ha yeeshee tahartii xaatada ahayd ayaa ka qoyanaan roonayd afkii uu rabay inuu iyada ku cuno dhowr kol markii uu hadba dhan u ceershay dhowr goosna uu qarqariyey ayuu dareemay qoyaan iyo xanuun isku qasan afka ku baahay waxa uu heli waayey meesha qoyaankani oo waxa ka saa'id caleeyey gaajadii haysay iyo calooshu sida ay ugu baahnayd wax lagu rido bal inay dabka ay shidayso qaar yarayso isagoo weli ruugmadii hore la rafaanaya ayuu mar dambe u adkaysan waayey xanuunkii inta uu soo qabtay tahartii ayuu la aaday dab meel fog ka shidnaa wuu eegay mise tahartuba waa wada dhiig inta uu iska tuuray buu afkiisii dib ugu noqday meeluhu xanuunka ka dareemayey ayuu soo taabtay oo dabkii bartii uu ku soo taabtay ku eegay mise dhiiggu afkiisa ayuu ka burqanayaa garay sababta dhiigga keentay inay tahay afka qalalan iyo taharta dagaalkii dhexmarayey waxaa uga sii darnaa isagoo dhaawacaa oo sii dareemaya afkiisa awalna engegnaa luqluqasho ama daawana daaba warkeeda isagoo go calal ahoo uu huwanaa dacalkii iyo gacanta afka
iskula hayo ayuu ardaagii dib ugu soo laabtay. Wax hadal ah ma uusan oran, maxaa yeelay inaan laga gurayn ayuu ogaa. Goobtuna sibay u carqaladaysnayd. Intiiba haddii afkiisii qallaylkiisii ayuu ku noqday, isagoon hadlayn ha yeeshee xanuun qarsanaya ayuu si uu neecawda u qaato waxa uu isku kala tuuray ardaaga meeshii uu ka seexan jiray, isagoo cirka iyo xidigaha bannaantiisa eegaya. Odaygii isagoo aan hadlayn ayuu inta dhowr tagarood ka walamwalamsiiyey qorigiisii oo xabado dhuunta u yaalliin. Inta la soo fariistay, isagoo salka dhulka ku haya iska lulmooday. Xaaskii inta ay ilmihii oo meelaha kala daadsanaa gurigii gudihiisa u daadguraysay bay iska dhex seexatay. Meeshaa hadalka ama dhaqdhaqaaqu aad buu u yaraa, doodi kama ay furnayn oo duruufta ahayd. Dhammaan waxaa loo wada muuqday dad isku wada cadow ah, iswada nacab, faylaha iswada jaraya. Maryan markii ay cagaha wax ka dayday ilaa saacado dhowr ahna ma aysan joogsan. Waxaa isku bixisay orod aan kala go' lahayn, iyadoo u saansaan eg qof inta baydaday xarga goostay, xabsina ka cararaya, isagoo weliba dhan walba ka cabsanaya oo isleh geedaha ayaa ama ku dilaya ama kaa war sheegaya. Waxay ahayd qof aad iyo aad u fiigsan, u naxsan, in muddo ah markii ay sii baydadaysay ayay mar dambe xistay inay carri cidla ah ay dhex jibaaxayso, ayna marti u tahay libaaxyadii dadqaadka ahaaye horeybana meesha u buuxay. Way istaagtay oo waxay dhagaysatay meel kasta shanqarta iyo buuqa ama hugunka ayaa uga baxayay. Baqdinta ay baqaysay iyo haraadkii dhagaheeda jeexay dartood waqtigu waa qudcur aan waxba la arkayn. Hadba dhan bay u jeesatay, waxay kaloo garan weyday meelay ka timid iyo meelay u socoto. Way dayowday iyadoo isku jahwareersan oo baqdin darteed socon la joogsan lala ayay mar dambe maqashay libaax cidii. Inta ay qabowday oo qamuun dhacdo ama jiriraco lagu jajabiyey ayay in cabaar ah wax dhaqdhaqaaq ahi iska weyday. Mar dambe oo libaaxii cidii yareeyey ayay miirsatay dhankuu ka ciyay mooye, dhankii kale ayay isku qaaday. Muddo saacada ah bay orod ugu jeexaysay sayrmada laamaha qodaxyada mudaysa, xagashada qoryaha qalalan, jallaafaynta kurtumada iyo dhagxaantuna turunturada ay ku turunturoonayso iyo kuftinta ku dhacaysa waxay ahayd kuwa tiro beelay. Hayeeshee aynan iyadu dhibaato u arkayn. Waxay baydaadkaas iridda furan ee aan meelna haysan la sababaysay gooray jaciirtay boqolaal kiiloomitir goysay ayay mar un istaagtay si ay jabaq u dhagaysato dad iyo dugaagba. Waxba maqli weyday meesheedii ayay ka sii miisatay. Waxay oradaba mar dambe joogsatay inay indhaindhayso, geedo dhaadheer ayay goosatay oy dugaagga ka fuusho, maxaa yeelay sheeko ayay ku maqli jirtay in marka bahallada laga cabsado geedo dhaadheer laga fuulo. Kol dambe ayay ku soo baxday geed dheer oo istiri allaylehe hadhaafin ee fuul. Dusha ayay uga baxday geedkii. Dhibaatadase waxa ay timid markii ay lulmooto yaa ku haynaya geedka, iyadoo sii lulmoonaysa inay seexatana u dhow, baa waxaa soo yeeray cilibaaxe aad mooddo inuu ordayay. Hurdadii ayaa ka duushay inay dan u ahaydna laga yaabee yeertaasi libaaxa. Dhegaystayaal, qaybtii afaraad ee sheekada Maryan Adeegto halkaasi haynoo joogto.